xuska munaasibadda ciid ul adxa waxay ka mid tahay munaasibadaha sida weyn looga ciido dunida islaamka magaalada booramo waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga xusay xuska munaasibadda ciid ul adxa iyadoona kumbanaan ka mid ah shacabka magaalada booramo ay isugu hambalyeenayeen xuska munaasibaddani iyagoona tahniyada kala duwan u diray eheladooda qaraabadooda ku kala sugan daafaha dunida dhammaan ummadda soomaaliyeed sida maantaba horaan u sheegay ummadda muslimiinta aan u jeedaa waxaan leeahay sanadka sanadkiisa barwaaqi bashasha allah inagu gaadhsiiyo ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba qaybta doontaba ha sheegata waxaan leeahay iyadana waxaan leeay ciid mubaarag ummadda reer somalilandna waxaan leeahay ciid mubaarag dhammaan inta codkayga magacay garanaysana waxaan leeahay ciid mubaarag ehli haddaan nahay haddaan qaraaban nahay cid walba ciid mubaarag baan leeahay ciid alcaafiya ciid albaraka ciid almubaarag waxaan leenahay tii bisheeda dambana liibaan iyo barwaaqo iyo bashbash lagu gaadho allah ka dhigo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtana waa salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leh ciid wanaagsan ciid mubaarak ciid mubaarak waa ciidul adxa waxaana halkan ciidan aan hambalyo uga diraya dhammaan shacbiga muslimiinta adduunka ku nool gaar ahaan shacbiga somalilan gaar ahaan shacbiga reer boorama meel kastoo dunida joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ilaahay sanadka sanadkiisa xiga haynagu gaadhsiiyo bashbashka barwaaqo kullu caam waantum bikhayr faayisiin mustabshiriin anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga ucid iyo magacayga iyo magaca bahweynta xisbiga ucid waxaanu ku tahniyadaynaynaa shucuubta islaamka meel kastay joogaan munaasibadda ciid al adxaa inuu ilaahay subxaanah watacaala bashbash iyo barwaaqo bisha bisheeda ku gaadhsiiyo waxaanu ku tahniyadaynaynaa shacbiga ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto waxaanu si gaara u tahniyadaynaynaa shacbi weynaha jamhuuriyadda somalilan oonu leenahay kullu caam waantum bikhayr ciid wanaagsan ciidda ciiddeeda ilaahay haynagu gaadhsiisiyo bashbash iyo barwaaqo ilaahay subxaanah watacaala waxaa dalkeenna nagu rajaynaynaa inuu nabadda inoo sii ballaadhiyo ilaahay subxaanah watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu midnimadeenna somalilan inoo sii adkeeyo ilaah waxaan ka rajaynaynaa ciidda ciiddeeda innagoo ictiraaf hela inaan ku gaadhno waxaan maanta oo maalin farxada oo ciidul adxa aan ku jirno waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan madaxda kala duwan ee jamhuuriyadda somalilan oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan madaxweyne ku-xigeenka golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo guurtidaba sidoo kale dhammaan muslimiinta ku hadasha afka soomaaliga waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda somalilan gudaha dibadba ummadda islaamka iyo ummadda soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka hambalyada munaasabadda ciid al fidri al mubaarak waxaan leeyahay ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar islaamiya hooyadii iyo aabihii iyo macooyihii iyo awoowo iyo habaryartiidii iyo arximaa waxaan salaamaya hooyada iyo aabahay iyo walaalahay iyo aabahay jabuuti jooga iyo walaalahay iyo maxamed buux iyo waxaan salaamayaa iyo abtiyaa waxaan ciidda barakaysan ee ciidul adxa ku salaamay dadka islaamka dhammaan meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa ilaahay bashbashiyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo gaar ahaan reer somalilan gaar ahaan reer boorama ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan oy maanta ay tahay ciidul adxa rasuulkeennuna inoo sheegay inay tahay tobankii cishee ugu fadli badnaa ee tobanka hore dilxaja waxaan leeyahay dhammaan islaamka oo dhan kullu caam waantum bikhayr kullu caam waantum bikhayr waxaan leenahay ciid mubaarak ciid mubaarak ilaahay ciidda ciiddeeda aynagu gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqo waxaan aada u salaamayaa shacabka soomaaliyeed iyo ummadda islaamka gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa isna madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi cabdi baan leeyahay allah cimrigaa ku daayo waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan waa cabdilaahi daahir waa s t v-ga caalamiga saab magaalada booramo